بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا هو أستاذ نور يوسف عبد الله الكرامة. إذا سوق دنا برنامج وحبر شدة أكمل أكاديمي أكمل أونلاين وكورس كان يكون صعب سنة بيسك إلكترونيكس كا قاعد هان سيركيوتس إن بروجكتي عشر كام حن كوسا قادم دهنا سيركيوت كلو يخانو AC to DC باور سبلاي سيركيوت سيركيوت مركزي AC إن مركز لو بدلو DC كورنت هذا مركز AC إن مركز لو بدلو DC si aan markaas u sameeyno circuitka diagramkiisa waxa markaa u baahanahay components oo markaas aad u farabano electronics ah AC currentiga sida aan ogsoonahay korontadeeda marka ay soconayso currentiga uu soconaayo hadii jir waxa markaas isku bedesha si markaas aad u xoog badan waxa markaas isku bedeli karta 50 Hz ama ba 60 Hz taasoo marna naqaneysa plus marna markaas naqaneysa minus marna markaas zero naqaneysa had iyo jeer marka AC ga asiga marka wax lagu xiro stable ma aha oo korontada si joogto ah markaasi wax ma u shidi karto maxay yeelay xitaa hadii ay marka shidayso waxa marka ku jira tendemis ama in markaasi marna ay deento marna u shidmo taasoo markaasi inayna ay marka qabaneen si caadi ah marka u shaqeynayso maxay yeelay hertiska marka ay ku shaqeyso ayaa marka ugu yar tahay ay tahay 100 hertis sida darteeda si aan marka korontadaas u bedelno aan markaas DC marka ugu dhigno oo ah direct current oo ah koronto markaas joogta ah oo markaas si smooth ah hal direction u soconayso dhinac markaas ay ka soo baxdo dhinac kale markaas u dhamaato laakiin AC asiga sidaas ma aha sida aan marka arinta u sameeyseen waxaan u baahanahay components ka meesha noo yaala oo markaas ugu weyn yahay wax loo yaqaan bridge rectifier ama wax loo yaqaan diode oo markaas noo saamaxaya in aan korontada AC ka soo bedelno markaas aan DC u bedelno waxa kale marka u baahanahay transformer oo markaas step down ah korontada noo yareynaya waxaan marka u baahanahay fuse si aan markaas difaac aan ugu sameysano korontadeena waxaan marka u baahanahay regulator si aan markaas u saxno dabka si markaas smooth ah ama markaas oo joogta oo markaas aan biriq lahayn oo markaas noo keeno dab oo markaas pure ah una siiyo waxa kale u baahanahay capacitor oo markaas noo sameynaya filtration oo dabka markaas inuu saxmo oo markaas joogto u ahaado oo mas'uul markaas ka yahay capacitor-kaas marka u baahanahay 400 watt oo microfarad ah waxa kale marka u baahanahay diode ama led diode oo markaas aan loodka ama qalabka aan ku tijaabin doono ama nalka markaas noo shidmaayo isla markaas waxa marka ku sameysan kartaa qalabka marka ina ku xirtid resistor-kan oo markaas hadii jeer aan ku isticmaali doono led diode-ka si markaas voltage uu nagu yareeyo waxa kale arkeenaa digital voltmeters oo markaas aan ku fiiran doono cabirka markaas oo aad dibka markaasi aniga aan haysano sida darteeda si aan markaas circuitkan aan u xiro marka hore waxa arkaysa source ina haysto ah AC source sourcegan waxa markaasi AC ga u yahay dib aad u badan oo ah 220 voltage oo markaasi ku soconaya 100 hertz inta badan dibka markaasi AC ga waxa markaa u badan yihiin 100 ama 60 hertz in marka ku socdaan taasoo macneedu ay tahay 220 voltage kan marna wuxuu markaas naqanaya plus 220 voltage marna wuxuu naqanaya minus 220 voltage marna wuxuu markaa naqanaya zero marka waxaan u baahanahay si aan markaa korontadaan aan u helno aan markaas u yareeno maadaama ay aad u badan tahay waxaad markaa isticmaalaysaa transformer oo markaas loo yaqaan step down transformer transformer oo markaas dibka yareeya maxay yeelay transformer kan duubkan hore waa 60 duubka dambana waa 5 waa 60 kashan markaa isticmaalayna si markaas dibkan aad u markaas ugu soo dhino ilaa ay 40 ama 30 voltage aan gaarsino laati ishan waa gaarsin karta hadii aad markaa duubkan si yareysid waxa markaas soo qaadanaya lugta markaas balaaska waxa markaa ku xiranaya transformer ka lugtiisa balaaska ma u baahno balaas iyo minus laakiin hadii aad markaa u baahan tahay waa sameyn karta laakiin dibka markaas AC ga had iyo jeer balaas iyo minus kiisa waa isbedbedelaya waxa arkayna transformer ka ay markaa ku xirnay transformer ka lugtiisa waxa markaa ku xiraya mid kamid ah lugtaan markaas oo ah fuse-ka fuse-kan hadii amarka yareeno waa guban kara ismarkii uu guunaayo maxaa yeelay fuse-ku waxa markaa u baahanahay aad weyn oo 5 ampere ah ama markaas xoogaa ka sii badan sida darteed transformer lugtiisan soo qaadaya waxaan ku xiraya lugtaan markaas fuse-ka si aad diil cala dibka inta ka badan oo markaas ama dib markaas meeshaan shock u dhaco ama dib badan uu soo galo si markaa u kala gooyo fuse-ka si uusan markaas qalabkiina uusan saameyn ugu yeelin waxa kale markaas aan isticmaalayaa rectifier rectifier kan waxa loo yaqaan bridge rectifier oo ah in markaas AC ga uu ku bedelo DC ga hadii aad markaas isticmaashid labo oo markaas diode ah waa sameyn kartaa markaas waxa loo yaqaan half rectifier isticmaashay oo markaas si half ah ayuu markaas kuugu bedelaya mana markaas fiican oo qalabkan ma loo isticmaali karo inta badan elektroniga maxaa yeelay mana qanaayo markaas dib marka aad u fadhiya laakiin marka afartan oo markaas diode aan isticmaalno oo qaabkan markaas isugu xiran
ama aad adiga markaas alaal isugu xirto ama asoo isku xirnaa markaas la helaya oo loo yaqaano bridge waxaad markaas si sahlan ah aad u heli kartaa dib markaas macquul ah oo markaas oo AC-ga kasoo baxay kadibna DC kaaga dhigi kara ujeedkan meesha marka yaala oo markaas daahidka loo isticmaalayo waxay tahay daahidka inta markaan ugu soo xirno qalabkan oo markaas ah transformerka ama dibka AC-ga ah waxaan keenna meeshaan wuxuu markaas daahidka leeyahay istalaab meeshaan waxaan arkaysaa daahidka waa triangle sida aan hor u soo barnay meesha marka daahidka wuxuu aqbali karaa dib positive ah inuu markaas ka baxo laakiin dibka positive-ka ah meeshaan ma aqbali karo maxay leeyahay daahidkan sida markaas uu xiran yahay positive ma soo gudbayo waxa kaliya uu soo gudbi karo minus dib ah sida awgeed markaan meeshaan lugta ku soo xirno dib AC ah dibka AC ah markuu balaas isku bedelo intuu aadaya markuu minus isku bedelana meeshaan soo aadaya sida awgeed marka meeshaan waxa kasoo baxaya kaliya dib balaas ah meeshaan waxa marka kasoo bixi karo kaliya dib minus ah haddii aan markaas lugta kale aan soo qaadana sidaasaan markaa ku sameyn karaa oo hadda inta markaan dib balaas aan ku xiro waxa markaas inta ka mamnuuc ah inuu minus usoo gudbo oo balaas kir kaliya wuxuu gudbayaa meeshaas halka haddii aan lug kale aan soo qaato salaan labadaan se isugu xirihin haddana waa laba isku soo horjeeda dabka kale AC-ga hadaa inta ku soo xiro dabka AC-ga hadduu balaas isku bedelo balaaskiis intuu lu aadaaya oo labadan balaas markaba israacayaan haddii maynis isku bedelana mayniskiis intuu soo aadaaya oo hadhoodi labadan maynis markaas waa israacayaan haddii lugtaan marka marna balaasay noqonaya marna maynis lugtaana sidaas oo kale mar waxay noqonaysaa balaas marna maynis sida awgeeda lugtaan kale oo markaas transformerka waxaan ku xirayaa lugta markaas aan ugu baahannahay in markaas maynis keliya ay soo gudbiso waxaa markaas soo qaadanayaa lugta balaaska ah marka hore waxaa markaa ku xirayaa lugtaa markaas balaaska aan ugu talgal inay gudbiso waxa arkaynaa fiyuuska soo dhex maraya dibka kadibna lugtan markuu ku xirmaayo daayodkan waxaa keliya meeshaan gudbaya dib balaas ah inta waxaa ka bixi doona dib balaas ah keliya lugtan kale oo markaas transformerka ayaa markaas soo qaadaya koran ka soo wareejinaya waxaa markaa ku xirayaa lugta oo markaas daayodka ah aan ugu talgalay in markaas dib maynis keliya ay ka baxdo tusaalaan meeshaan markaas waxa arkaysaa dib balaas ah aadaayo meeshaan waxaa markaas uu aadaaya dib maynis ah oo keliya sida awgeed marka meeshaan labo balaas ah haysanaa meeshaan waxaa markaa helaynaa labo maynis oo hadhoodi markaas ah hal maynis hal daayod marka waa la isticmaali karaa intan waxaan ku xirayaa daayod intan waxaan ku xirayaa daayod daayodkaas marka waxaa markaas uu noqon karaa hadhoodi ama uu noqon doonaa wax loo yaqaano half rectifier laakiin kan hadda aan sameynayno waa full markaas rectifier waa isbedel markaasi oo si ful ah korontada loo bedelaa ayaa markaas sameynaynaa meeshan waxaa markaas noo xiran koronto oo markaas AC ah haddii aan markaa AC-gan tijaabiyo sida markaas uu noqonayo waxaa arkaynaa in markaas korontadan AC-ga hore igala markaas ay u soconayso waxaa markaas soo bandhigaya karantiga iyo meesha markaas u socda iyo dhinac markaa u socdo waxaa markaa hadda arkaynaa karantiga fiiri waxaa arkaynaa balaaska iyo mayniska marna hore igala u soconayo waa maxaa yeel marna maynis isku bedelaya marna markaas balaas isku bedelaya korontada meesha markay kasoo gudubtana stable ma aha oo waxaa arkaysaa korontadii way briqleynaysaa ilan balaas iyo mayniska mar had iyo jeer isku bedbedelayo meeshan waxaa arkaysaa marna maynisay noqonaysaa marna balaas noqonaysaa mar way gaduudanay marna markaas bluugay noqonaysaa oo balaaska iyo mayniska ah had iyo jeer marka korontada marka AC-ga ah ma fadhiso oo qaabkaani marka hadda jeer isku bedbedeshaa mar waxay markaa noqonaysaa balaas marna waxay markaa noqonaysaa maynis haddii aan markaas voltmeter ku xirna arrintaas marka waa ogaan karnaa si aan markaa usii wado circuitkeena waxaa markaas kusii daraya aan meeshaan u baahanaa inaan markaa keeno kabasta si markaas korontadan AC-ga ah isbedel fiican markaas aan ugu fahno tusaalaan haddii aan markaa meesha aan soo qaato nal nalkaas aan markaa ku xir AC-ga waxaa markaa arki doonaa nalka inuu bilqeynayo intaanan ka hor markaas ku xirin kabastarka kabastarkan waa filtration ila markaa rectifierka aad sameynaysid wax ugu horeya lagaa rabo waxa waa inaad markaa samaysid wax loo yaqaano step down step down kadib waxaa markaas sameynaysaa wax loo yaqaano rectifiering oo ah inaad markaas AC-ga u bedeshid DC kadib waxaa markaa u baahan tahay inaad samayso filtration oo ah step saddexaad in markaas dibkaas uu noqdo dib xasilan oo markaas wax shidi kara tusaalaan haddii aan markaas nal aan ku xiro meeshaan waxaa arki doonaa nalkan soo qaadanaya si aan markaas u tijaabino korontada markaas AC-ga qaabkay markaa u dhaqmayso waxaa markaas soo qaatay nal oo markaas laamad 24 voltage ah waxaa markaa arki karnaa voltageka markaas meeshaan soo gudbaya haddii aan rabno inaan ogaano waxaa markaas soo qaadanayaa multimeterkan oo digitaalka ah lugtan balaaska ah soo jiid waxaa markaas geynayaa meeshaas markaas balaaska ah waxaa kaloo markaas soo qaadan lugta mayniska ah waa kan oo lugtaana ku xiraya waxaa markaa arkaynaa dib kort meesha kasoo baxayo oo AC-gadaayo hadduu inuu markaa isbedbedelayo sida hadda aad dareemays balaas iyo maynis waxaa markaa arkaysaa ilaa iyo markaas wuxuu gaaraya ugu bannaan 30 iyo markaasi iyo 4 oo markaasi voltage ah ilaa 37 voltage waxaa markaa arkaynaa korontada marka AC-da ah qaabkay u dhaqmayso haddii aan markaa nal ku xirno wiil hadda waxaa waa rectifierka oo si sax ama u sameyno filtration u baahan yahay haddii aan markaa nalkan soo qaato aan ku xiro waxaa markaa arkaynaa in nalkan uu markaasi saameyn ku yeelanayo biriqleynta
وصالان هدي عميش عن صوت لجنالك نالك عنا دركت فايركا مكوحرها وكبوتينا يا أو حمرك كلية استعمالها يا كورنتيدا اسمرك اي سيجا دركت فايركا با انت انت على وحرها يا لكن انت كسوق قفصنا يا كورنتيدا حمرك أركينا دا انت أو محب نالك هذا هرت فولتج كان هذا وبدين هاي كورنتيدا فولتج كذا يا مركز بدن أو حمرك يا فولتج نالك هنا وقنا يا هدي مركز فولتج وبدين هاي تذا دا أركينه نالك وشد مي لكن حركة يسا وقبتي أو حركة يسا إكسبلوشن أخذ عاي لكن هذه عن فولتج كنال كاس بديو تصل عن فولتج كنال مركب وبدين عيا أو عارف كحنت لقى عيا بقول لا تيشان فولتج محايا لي فولتج سو جود بايس دوني أفر إلى استون تلو مرا عيا أسين وأفر لا تن هذا مركب بقول لا تيشان فولتج كنال كديج خبر من كاس كورنتي وشيد يسا نالك لكن حركة يسا إن ودلك أو برخلينا عيا وصل مركز في لين فذا أو كذا يسيج سان ومركز هذا إيجار وح قصمين عيا أو محايا لي وح فليا مصر مايو إلا مركز فلتريشن لغو سمايو فلتريشن كمركو حلالا انكباس تلا سوقاتو كد مركزي لو دحيسيو ميشاس واه سيد بارلير اح لغو حيرو نالك اي مركز كورنتيدا كباسك مركو جاد كريسمو وحا مركزي دبكا كسي قادنايو لامبادا هدي ديسجارج وكود عانا كباسر وحا مركز دب سيناي كورنتيدا sida awgeed markaa nalkaan dib toos ah haddii uu jeer markaas uu helaya laakiin markuu saayay nalka dib toos ah ma helay waxarkiisa uu birqleenaya hadii amarkaas aadna tijaabino dhinac kale aan ka fiirno oo hadda si toos ah korontada AC ga iyadoo la bedelna nalka ku xirnay hadii amarka korontada nalka aan markaa ka qaadno waxa marka hadana aan ku xiraya lugta markaas oo caadiga oo markaas DC ga ah oo hadii amarkaas inta iman wali waxa marka taaganahay wax loo yaqaano rectifier oo markaas ah in markaas korontadi rectifier lagu sameeyay laakiin hadana filtration mala ولي برقلينت واي داعي سام حيالي كورنت استهبل عماش مجوكتو هادي عمر كاس صوخات نالك عالو تيسا كدم امبريش ككل حرو وحا مر كاس اركي كرنا ان مر كاس هادي نالك وشيد مايو لكن سيد هاد عمل او مر كاس سمينا ايو برقلينتي سيدا اوغيد مر كاس ارنتانا مر كاس عرايا هادي مر كاس لاستعمالو واندايو اما با هادي مر كاس لاستعمالو كباستر لعان او كليا دايو ككليا لو مر كاس لغو اكيسيو دب مر كاس فليو لما هيلايو سيدا اوغيدا si marka dibku u fadhiisino waxa marka had iyo jeer u baahanahay in marka isticmaalno wax loo yaqaan filter oo filter kaas waxa marka ay sameyn kara capacitor capacitor marka filter ka ay sameyn kara had iyo jeer waxa markaasi asigu ku xiran tahay load ka dhoodi la saari doono hadii capacitor kan ay yareysid load ka marka capacitor kan u badan yahay waxa marka sameyn markaas ay ku yelnaaya rectifier ka ama markaasi capacitor filter kiisa goon kara tusaalan capacitor kan hadduu 470 oo markaasi ah microfarad sida darteeda voltage kiisna u badan yahay waa konton voltage hadii amarkaas arno capacitor-kan si markaas u shaqeynayo lugta oo balaaska ah haddii meesha wax arkeena in markaas balaas uu ka soo gudbaa oo haday taa markaas soo sharxan 10ka lugtaana markaas soo qaadaya lugtaas waa balaaska markaas ka imaanaya rectifier-ka kadu waxa markaas ku xiraaya capacitor-ka balaaskiisa waxa kale markaas soo qaadanaya mains-ka markaas rectifier-ka oo markaas lugtaan kala ah oo haday taa markaas soo sharxan oo meeshaan kaliya waxa ka soo gudbaa dibka markaas mains-ka arintan markaa muhiim waa mains-ka iyo balaaska in markaas rectifier ka akal ogaatid meeshaas markuu xarkeysa hadii triangle ku usan yahay waxa markaa hadii jeer triangle kan kasoo gubi kara inta markii dib loo soo xir balaas kaliya hadii markaas usan naqadana oo markaas isbaaradaas ama islaabtaas ay taalo waxa markaas hadii jeer meeshaan kasoo gubi kara dib maynis ah balaas markaas suurtagal mu ah inuu soo gudbo maxaa yeelay daayad qaabkaas u shaqeynaya oo waa reverse sida markaas hor u soo aragnay sida awgeeda waxa markaas aad meeshaan arkeena capacitor-ki ina markaas ah haysno nalka marka hadii capacitor-ka taan ku xirno suu naqanaya fiirneena hadii markaas nalka lugtaan aan soo qaado capacitor-ka aan baaray kala dhigo kan waxa la yiraahdaa gram gram diga hadii jeer waxaan ku isticmaali karna meel aan meesha u baahanahay oo waxay sheegaysa hadii aad markaas gram diga inta aan ku xirno lugta mainiska hadii jeer loo isticmaala waa common oo dadka dhoodin kan u baahan inaan ku soo xirtid oo waxa isticmaali karta gram diga kale ayaa markaas adeegsan karta oo markaas aad ku xiri karta lugtaan oo markaas nalka sida darteed marka gram digan iyo gram digan waa iska war hayaan adigoo markaas soo qaadan aad meeshaas markaa ku xirin wax walba oo markaas aad maynis u baahan tahay gram digaas aad ku xireysa hadii aan markaas nalka shidno waxa markaa arkeena nalkii uu shidmaayo laakiin waxa arkeysa stable waa markaa nalku taagan yahay oo wax birqleen ah ma leh muxuu markaa u birqleen waayay maxaa yeelay capacitor-ka ayaa spoos ka dhigaayo oo filter ku sameeyay oo asiga markaas dabka oo u baahan yahay nalkaan si toos ah u siinayo sida darteeda waxa markaa meeshaan ku faanay in markaas capacitor-ka wax weyn circuit-ku markaas u haayo si aan markaas circuit-keega aan markaa u sii dhameystiro waxaan rabaa in markaas aan helo 2000 voltage si aan markaa 2000 voltage u helana waxa markaas isticmaali kara wax markaas loo yaqaan regulator hadii kale had dibkan markaan tijaabino tusaale ahaan soo qaado saacadan kadibna aan fiirno saacadda lugtaan waxa markaa ku xiraya ground-iga
kadib balaaska maxaa markaa kaga xiraya lugta markaas balaaska dibka meeshan soo gudbaya hadii aan markaa aragno dibkaad marka aada u badan yahay waxa arkaysaa dib markaasi oo ah 20-30 ilaa iyo markaasi 20 iyo xoogaa in markaasi oo voltage ah uu meesha marka usoo gudbaayo aniga marka intaasoo dhan maraba inaan markaa ka isticmaalo haddii aad u baahan tahay si toos waa isticmaali kartaa regulator la-aan laakiin best practice waxaa markaasi ah in markaasi la isticmaalo regulator haddii kale qalabkaaga markaasi ma fadhiisanaa oo meel markaasi laguma sheegi karo haddii aad markaasi u baahanahay waxaa markaa isticmaalaya regulator nalka aan rabaad inaan shidana nalkan ma aha nalkan waa laambad waxaa markaa u baahanahay ledka nalka markaa gaduudan si marka qalabka uu ii sheego in markaas uu shidan yahay iyo in kale qalabka marka laamada marka meeshaas iska dhigaya waxaa markaa ku xiri doonaa qalabkan si aan markaa qalabkan wax ugu xirno waxaa markaa isticmaalaya in markaasi daayad aan helo si aan markaa qalabka u shido kadibna ground markaas aan sii helo sida awgeeda marka groundiga meeshaas noo gey qalabkan marka balaaskiisa waa qeybta kore ilan waa led daayad sida aan ognahay mainskan waa qeybtan hoose oo mains waxaan ku xiraya groundiga waxaa markaa soo qaadanayaa resistorkii resistorkan wuxuu markaas ii saamaxayaa in aan markaasi dab yar oo markaas ilan nalkan waa nal markaasi ku shaqeeya hadda iyo jeer marka u badan tahay 5 voltage iyo wax markaas ka yar haddii markaas dib badan uu ku dhaca nalka uu guunayaa tusaale ahaan haddii aan markaas regulator aanan haysanin ismarkaas nalkan si toos aan ugu xiro meeshaas waxaa markaa arkaynaa in nalkaas markaasi uu guunayo maxaa yeelay waxaa arkaysaa ismarkii inuu gubtay maxaa yeelay nalkan ma sabood garayn karo voltage-ki markaas aada u fara badan si voltage-kaas marka loo dhimo horaan usoo barnay waxaa markaa isticmaalaynaa resistor resistorkan wuxuu markaana siinayaa voltage-ka oo markaasi inuu yareeyo tusaale 1 kilo ohm waaye si markaas resistorka oo loosoo sameeyo cabirkiisa waxaan kusoo baranay ohms low inaan markaa isticmaalno hadda haddii aan markaasi shidno waxaan markaa arkayaa haddana waxaa gubtay resistorka maxaa yeelay resistorka dibkan badan asigana ma qaabili karo waa 1 k nalka marka wuu badbaaday laakiin resistorka wuu gubtay sidaa darteed waxaa marka meesha ugu baahanahay waxa loo yaqaan regulator dib markaasi oo markaa fadhiya oo ii saxa oo inta voltage aan ugu baahanahay regulatorkan meesha ii yaala waxaa loo yaqaanaa 7-8-12 waa regulator markaa caan ah oo suuq markaas aada caan uga ah waxaa heli kartaa asagoo 12 voltage ah waxaa markaa heli kartaa asagoo 5 voltage ah iyo asagoo markaas 4 voltage ah haddii aan marka regulatorkan aan isticmaalo waxaa markaasi regulatorkan ka isticmaalaya 12 voltage oo markaasi ah 1 oo markaasi ambeera waxaa markaa ka heli karaa asagoo markaas 4 markaasi voltages ah hadda waa 12 voltage sidaa darteeda regulatorkan wuxuu markaasi ii sameynayaa haddii aan markaa u baahna inaan isticmaalo waxaa markaa soo qaadanayaa lugtan waa lugta markaasi oo inputka ah waxaan ku xirayaa lugta inputka ah ay ku qoran tahay balaaska waxaa kaloo markaas jira lugta outputka ah lugtan waa qalabka markaas aad u baahan tahay in markaas uu ku shido tan marka waxa layirahda output waxaa kaloo markaas aan soo qaadayaa lug kale oo markaasi oo ground ah lugtan waxay ku xirmaysaa ground oo waa mains oo lugtan waxaan ku xirayaa oo markaas groundiga ah sidaa darteeda waxaa markaas heli karaa 12 voltage oo markaas dc ah haddii aan markaa tijaabino oo markaas waxa arkaysaa nalka uu shidan yahay mana guunaayo maxaa yeelay meeshaas waxa waa cabirkii ama dibkii la rabay ayuu markaas isticmaalaya nalkan waxaa markaa isticmaalaya nal markaas gaduud ah waxaa markaa ka dhigaya nal markaasi oo cagaar ah cagaarkaa markaa isticmaalaya haddii aan markaas fiirno mar kale circuitka aan shidno waxaa markaa arkaynaa nalkan inuu markaas si fulla u shidmay maxaa yeelay voltage-kii markaasi hadda uu isticmaalaya waa voltage markaasi u baahan yahay sidaa darteeda haddii aan markaasi saacaddan soo qaadano kadibna aan markaa fiirno saacaddan waxa markaas ay noo sheegaysa cabirka korontada oo meeshaan noo yaala waxaa markaas soo qaadaya marka inta uu joogo waxa arkaysaa voltage-ka in markaas uu noqonaayo 12 voltage waa kaa waa 12 voltage laakiin voltage-kaas haddii aan markaasi meel kale aan ka saarno 12 voltage-kaas ma noqonaayo oo waa ka badan yahay marka inta aan soo saaro tusaale ahaan meesha uu ka soo qaadanayo oo markaasi kabastarka si toos ugu xiran yahay ayaa markaas soo qaadaya kadibna kan markaas waxaan ku xirayaa mainiska waxaa markaa arkaynaa saacaddaas in markaas ay noo soo saarayso wax ka badan 30 wax ka badan oo markaasi voltage ah oo hadin aan stable ahayn laakiin inta markaan regulator kusoo xirnay waxaa markaa arkaynaa 12 voltage oo stable ah oo buyura inuu nasiyey haddii aan markaa u baahanahay inaan ogaado nalkan meeqa voltage ku shaqeynaya meeshaan waxaa noo yaal 1 kilo ohm oo markaasi resistor ah resistorkan marka wuxuu ku sameynayaa voltage drop sida aan marka hor usoo qaadnay haddii aan marka resistorkan ku baroobeeyo aan resistorka wixii inkastoo ah aan markaasi saaro waxaa markaa arkaynaa voltagekeena in markaas uu yaraanayo maxaa yeelay resistorka ayaa markaas kusoo xiraya resistorka voltage kasoo gudbay wuxuu noqonaya waa 2 markaasi oo voltage ah sidaa darteeda nalkan wuxuu kushidmaya 2.4 oo markaasi voltage ah haddii aan marka resistorka aan meesha ka bixiyo nalkan 12-ka ah korontada ah way ku weysaa oo haddii aan tusaale ahaan aan soo fiirno
فولتجك لو إيتون كاسي توس أن وحره وحمر كاس أركي نالكي المر كاس وجونايو أو حركي سنالكي وبتو خرحي سيدا درت هذا وحمر بعنا مر خلب كان إنه نالكي يسوشيدو أو نالكو إيشيجو أو حدودي مر خلبكي وحمر كاس أن وجادي إنه شذين هاي هذه مر كأبعنا خلب كان أن وحره خلب كله أو سالان وشيدو نالكان أو كله أو مر كاس لو إيتون فولتج هذا مر كاسي توس أي مر كاس استعمالك را هذه مر كاس سالان أن فيرنو haddii aan nalkaas 12 voltage aan kariga oo go'an waxa markaas kaliya sameynaya nalkaan waxa markaas 12 kaga qaadaya meeshaas ilaa meeshaan waa meesha regulatorka waxaan ku xiraaya lugtaas oo balaaska inta markaas waxaan ka qaadaya groundiga haddii u baahan tahay groundiga dhulka meesha kaga qaadi karta oo calaamadana ku xiri karta oo groundiga ah haddii kale waxa markaas soo qaadi karta lugta kale oo waxa markaa kula xireysa lugtaan kana markaad ii yar waxaan seenaya mainiska haddii aan markaa fiirno nalkaan waa indicator oo wuxuu sheegaya in markaas uu shidan yahay qalabkan nalkaan waa wixii output-ka ah oo markaas noo shidan haddii jeer markuu xarkaysa stable in markaas uu yahay korontadi oo meeshaan haddii aan markaas cabirka qaadinana waxa markaas fiirnaaya in markaas voltage-ka meeshaan oo soo gudbayo inuu yahay 12 voltage ee markaas inta ka arkayna haddii aan markaas saacadda saarno arkaysa voltage-ka meeshaan waa ilaa luuda koray waa 12 voltage waxa markaas meeshaan arkayna korontada inay markaa aad u badan tahay inta waxa keenaa inay badan tahay oo stable isan ahayn laakiin inta markaa soo gaar korontada in markaas ay tahay koronto caadi ah oo markaas stable ah sida darteeda waxa markaas aad arkeenaa xogaa inuu brickleenaayo nalkaan oo markaas indicatorka ah oo noo sheegay qalabka inuu shidan yahay in kale maxaa yeelay loop maadaama kan uu koray asiga haday 2.4 markaas ku shaqeynayay hadda xogaa yar markaas maadaama voltage uu isdhimay loop-kan dartiisa waxa markaas yareyn karnaa resistor-kan oo markaas si oo dib xogaa oo macquul ah oo 3 voltis ama uu markaas u soo gaaro 2 voltis adigoo markaas calculate gareyn kara laakiin haddii waxa markaas kaliya sameeyneena waxa markaa ka dhigaya resistor-kaas 0.5 oo markaas kilo ohm ah oo u dhigma 500 oo markaas ohm ah haddii aan markaa fiirno haddii markaa stable uu noqonayaa midkan waa stable oo hadda korontadeen markaasi charger ahaan aan isticmaali karnaa haddii aad u baahan tahay markaa charger mobile ah inaad sameysid from AC to DC ama aad u baahan tahay DC qalab markaa ku shaqeynaa inaad shidid adoo isticmaalaya AC ee markaa waxaan u isticmaali karnaa circuit oo noocan oo kala waxa ogaaneysa haddii markaas capacitor-ka aad yareysid microfarad-kiisa oo 100 oo kala isticmaashid voltage-kiina aad badisid haddii kale waxa markaasi system-kaagu uu noqon doonaa mid down ah ama breakdown ku dhacayo oo xoogaa markuu shaqeeyo uu dhimayo xarkaysa capacitor-ka uu gubtay maxaa yeelay waxa ku soo noqday dib ku soo noqday nalkii xarkaysa inay breakline-ta ay bilaabeen oo smoothing ma sameynayo haddii markaas capacitor-ka u baahan tahay waa inaad weynaysaa capacitor-ada inta badan marka la isticmaalo 470 haddii kale waxa markaa isticmaali kartaa calculation oo markaas si aad u soo saartid inta markaas capacitor u baahan tahay laakiin sida caadiga ah inta badan capacitor-ada waxa markaas u badan la isticmaalo in markaasi 470 oo markaas microfarad ah in capacitor ah la isticmaalo iyo konton voltage ah haddii aad markaa intaas sameysid capacitor-ka marka lifetime-kiisa aad dheeraanaya qalabkan markaa wax badan waa la sii isticmaali karaa marka sidaa darteeda capacitor-ka waa very important si markaas qalabkaasi uu smooth u noqdo oo korontada markaas si toos ay markaa isku bedesho circuit-kan haddii aad u baahan tahay waa bedeli kartaa oo waxa markaa ka dhigi kartaa PCB kadib waa la soo daabici karaa oo printer circuit board aad laga dhigi karaa markaas dib aad markaas rakabi kartaa printer circuit board-kiisa muxuu noqonayaa sida hadda soo socota hadhowd markii kaliya waxaan sameynaysaa inaad markaa meelaha u baahan tahay oo inaad markaa ku rakibtid marka la soo daabaco waa capacitor-ki meesha uu galayay transistor-ki rectifier-ki waa kan waxaan keenaa voltage regulator-ki iyo waxyaabihii kale markaasi aan xag ku soo samaysanay hada wabillaahi towfiiq وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وصحبه وسلم.